golaha deegaanka ee degmada Barbaro uu hoggaaminayo gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa kulan la qaatay maayirka xaafadda Berte ee Ladhan oo socdaal ku joogay magaalada Barbara. Waxaan halkaasi la isku weydaarsaday aqoon isweydaarsi u dhexeeya magaalooyinkaasi iyo weliba waxyaabaha ay isku dhaamaan. Waxaa halkaasi warbixin uga soo jeediyay mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee Barbara iyo weliba sida ay u horumartay magaalada Ladhan xaafaddaasi ka midka ah maayirka magaaladaasi amaba xaafaddaasi. Cabdifataax Nuur aw Aadan waxaanu ka waramay magaalada iyo marxaladihii kala duwanay ay soo martay, isagoo sidoo kalena golaha deegaanka ee Barbara ku ammaanay waxyaabaha ay qabteen. Mudane Maayir, anigu intii halkan aan fadhiyey is-wareysanayna warbixintana siinaysay wax badan baa anigana ii kordhay. Nidaamada aynu ka hadlaynaana waa isibaxaad, waa nidaamo meelun ka soo wada unkumay, laakiin markii dambe la horumariyey oo qolaba baahiyaheed ay ku beeshgaraysay. Wixii aan anagu dadka iyaga qurba jooga ah hormoodka waahay, wixii aan soo kordhin karayno waanu soo kordhinayna. Waxaanan doonaynaa Berberi inay noqoto macalinka dowladaha hoose, inay u noqoto tusaale dowladaha hoose ee dalka intiisa kale oo aan qabo, inay u baahan yihiin inay halkani dib ku yimaataan oo waxdi ka bartaan. Waayo sidaa u wada shaqaynaysaan, sida magaaladu tahay, siday magaaladu qurux badan tahay, siday u cagaaran tahay, waxa weeye waa horumar. Qofka bini'aadmiga ahina haddaanu waagu markuu beriyo wax qurux badan aanu arag, dee wuu niyajabaya. Waxay noqonaysaa niyajabay ku noqonaysaa, waayo wadamada aanu joogno waxaad arkaysa guryo jiray 20 sannadood oo la burburinayo oo casri laga dhigayo, oo dadkii shalay deganaa marka lagu soo cesho aad arkaysa farxadda ka muuqata. Yacni waa horumar usoo kordhay. Waanu idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ayaa noo soo dhaweyseen aniga iyo xildhibaanadii iyo Cumar. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waanan jecelahay magaalada Barbara inaan xidhiidh weyn la yeesho, gaar ahaan inaan ka mid noqdo la taliyayaashiina. Wixii markaanu arko faa'iida, markaan u arko inay faa'iido anfacayso degmadana, aanu soo gudbiyo. Sidaasayna haddii Ilaahay ka dhigana aynu xidhiidhka u wadawadaynaa. Aqoonta iyo isbarashada iyo iswadaarsigana halkaas aynu kasii wadaynaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idu salaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantiin soo dhaweyntaan loo kala harin ee ilaashale ilaa maanta aanu helin. Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ka mahadnaqay waayo aragnimada iyo aqoonta uu soo kordhiyey golaha deegaanka ee Barbara iyo weliba socdaalka uu ku yimi magaalada. Waxaan barakeeyo, waxaan aad uga faa'iidaysanay kulankan oo halkan ugu yimi. Markii aan warbixin badan siinay qaabka ee consulkan Barbara iyo maamulka fulintu ay u shaqeeyaan iyo magaalada Barbara qaabka u shaqeyso iyo magaalada maamulka ka yahay se u shaqeyso, warbixin badan ayaanu kala faa'iidaysanay. Warbixin badan baan siinay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Golaha deegaanka degmada Barbara wuxuu ka go'aano hormuud ka yahay in bulshadan iyo dadkan uu mas-uulka ka yahay soo doortay inay u faa'iideeyaan maalin kasta iyo toddobaad kasta iyo bil kasta iyo sanad kasta inay u dhameeyaan ay heegan ugu yihiin. Waxaa ka go'an in dadkan iyo bulshadan horumar gaadho. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nala wadaagtay khibrad fara badan, anagunaan kula wadaagnay higsiga iyo ujeedooyinka halkaa aan u socon arka yihiin. Magaaladana koraysa oo kobcaysa. Waxaan rajeynaa insha allahu maalmaha iyo muddada kooban, maadaama nooshuba ay kooban tahay qofku bilaabi intuu noolaanayo, maalmaha xilka hayno inaan noqono dad bulshadooda iyo dadkooda u adeega. Dalkan aad ka timi waa dalkii dalkan dowladnimada u aasaasay, dadkan dowladnimada faray. Sidaan horaba kugu sheegay, halkan waxaa yaalla gurigan waxaa la dhisay 1946-kii. Sharciga dhulka wuxuu ka hana qaaday 1952. Waxaa yaalla diiwaanadii 1950-kii magaalada lagu diiwaangeliyey. Guri kasta iyo taga kasta oo bannaan magaaladana diiwaankeedu uu yaalla. Kan cusub ee dambena sidii baa lala raacay. Waa waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala u mahadnaqnay. Aan mar kula aan khalkhal ka gelin nidaamkeeda dhulka, aan khalkhal ka gelin. Waxaan rajeynaynaa in sanadahan dhow ay soo socdaan insha allahu Berberi
ay la jaanqaadi doonto dowladaha iyo dadkan horumarayna iyaduna ay ku yigsato. Waxaan ku leenahay soo dhowow oo nagu soo noqnoqo oo na soo booqo oo waxaa kolba noo kordhin karto noo kordhin. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi oo ka mid a golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo sidoo kale mudanayaasha golaha deegaanka qaarkood. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Berbera.